madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici iyo wafdi wasiir ah oo ku sugan magaalada Burco ayaa guriga uu ka degan yahay Burco ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Abwaan ko ay la soo darseen xaalado caafimaad balse saaka ay wanaagsanayd xaaladiisa caafimaad ayaa ka biyadiiday inuu sawir la galo madaxweyne Sayliici iyo wasiiradiisa oo damacsanaa inay la galaan sawirro Abwaanku ay markii dambe u ogolaaday inay gudaha u soo galaan guriga ayaa waxa uu madaxweyne ku xigeen Cabdiraxmaan Sayliici uu duceeyay Abwaan Hadraawi adeer waxa uu nimid ka leeyahay inaan ku soo salaano kuna duceyno ilaahay caafimaad aan billaah hadama tahay Abwaanki wana u qasnaa magaca Soomaalida ku hadla ama ina tahay kulli waad yaa tahay ku soo booqanay oo aan wana Soomaaliye jaalbes waxaan ku duceyno ya hoo nimiday intee baa wafdi aan hayn maanta shaqaalaha nimiday burco shaqada waan dhameysanay kuma baxayna adiga ku ducada kula nimiday waan ku duceynaa adiga caafimaad qala ku siiyo booqashada madaxweyne ku xigeenka ayaa ku soo beegmaysa xilli shalay taabwaanada ugu facaweyn Soomaalida ay gurigiisa ku soo booqdeen Abwaan Hadraawi Xabiib Ciga Xasan iyo Versal TV magaalada Burco